kulanti wanaagsan daawaday halkuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya warar safalaarana oo lagu qaaday xalay qeybo ka mid a magaalada muqdisho waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgallada ka soconaya caasimadda ee lagu xaqiijinaya ammaanka madaxda dowladda federaalk oo markii ugu horreysay hal maalin safar kaga baxay magaalada muqdisho waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse cabdi barre iyo roobka ka dhaahiyo magaalada muqdisho oo guud ahaanba hakad gelayay isku socodkii caasimadda maxaase ku dhacay qaar ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee biyuhu ay fadhiyaan amar filish gaadiidkii xagge ayuu geeyey biyaha looga saari jiray waddooyinka ee booyadaha ra-iisul wasaare xamse ma dhab aynu la kulmayo saraakiil ka tirsan ciidamada etoobiya oo ku sugan magaalada beledweyne islamarkaana ay ka mid yihiin taliska sare ee difaaca etoobiya maraykanka iyo ruushka waxaa ka dhex qirxay xiisad culus oo arrimaha soomaaliya la xiriirta waxaan idin haynaa eedeymaha ka yimi xukuumadda washington quseeyana soomaaliya saddexda dowladood ee xorguftu ay ka dhexayso ee bariga afrika cirka ayay isku shareertay kadib markii lasoo riday diyaaraddii masaaridu ay lahayd ee hubka siday soomaaliya lagu wargeliyey in ay qaadato go-aan degdega iyo cambaarayn ay u dirto xukuumadda addis ababa golaha shacabka soomaaliya kulankooda maxaa looga hadlayaa waxaase ka jira in gobolada etoobiya ay ka geysato gobolka baay iyagoo gobolka bakool in diradda la saaray inta daawateen waa qodobada wararkeena daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran subscribe saar jaalalka dhabaalka wararka si ay kuusoo gaaraan mar walba wararkeena aanu ku bilownay xalay waxaa magaalada muqdisho si weyn looga maqlayay jugta qaraxyo iyo rasaas ka dhacaysa qeybo kala duwan oo ka tirsan caasimadda arrintaasoo walwal xooggan ku abuurtay dadka gobolka banaadir waxaa weerar lagu qaaday xaafadda caymiska degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir waxaana weerarkaasi la xaqiijiyay in lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska oo ku yaalay isla xaafadaasi sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hay-adaha ammaanka dhanka kale weerar ayaa lagu soo qaaday xaafadda hilwa ee degmada waa xaafadda ama degmada hilwa ee gobolka banaadir gaar ahaan aagga xaafadda suuqa xoolaha iyadoo la maqlayo rasaas iyo jug halkaa ka dhacaysa sidoo kale dadka degan aagga xarunta sluubt ee ex control afgooya ayaa waxay xaqiijiyeen in xalay ay dareemeen walwal xooggan kadib marka ay maqleen jugta rasaas iyo qaraxyo la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwa lagu qalqalgelinaya dadka saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka dalka ayaa xaqiijiyey in ay jiraan isku dayo la doonayo in dadka lagu qalqalgeliyo laguna niyad jabiyo oo koox yar oo tira yar islamarkaana naflacaari ah ay doonayso in ay ku qalqalgeliso ammaanka caasimadda taliska booliiska ayaa hoosta ka xariiqay in ay tani tahay mid aan hakiin doonin howlgallada nabadgelyada lagu xaqiijinayo iyo sidoo kale dagaalka dowladdu ay ku dhawaaqday ee ka socda gobolada dalka waxay ka dambeeyey markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu shaaciyey in uu galayo howlgal militari ayaa waxaa bilowday qalqalgelinta amniga caasimadda iyadoo weliba kooxo kala duwan ay u muuqdaan inay ku foogan yihiin nabadgelyada sidii ay u qalqalgelin lahaayeen madaxda dowladda federaalka ayaa waxa ay safar kaga amba baxeen filla soomaaliya iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ka tagaan xafiiska islamarkaana ay galaan safar dalka gudihiisa madaxweyne jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud ayaa u jihaystay magaalada garow ee caasimadda puntland halkaas horey ay ugu sugnaayeen wafdi qeyb ka ahaa socdaalkiisa islamarkaana la kulmayay mas-uuliyiinta sare ee dowlad goboleedka puntland oo ay sii diyaarinayeen arrimaha ay tahay dhinacyadu inay kasii wada hadlaan iyo sidoo kale qiimeynta dhinaca amniga goobta madaxweynuhu uu degayo iyo arrimo kale madaxweyne xasan ayaa diradda saaraya sidii puntland ula geli lahaa heshiisa lagu soo afjaro madmadowga siyaasadeed ee labada dhinac ka dhexeeya inkastoo shuruudaha puntland ay adag yihiin islamarkaana laga yaabo in qaarkood ay u cuntami waayaan madaxweyne xasan sheekh socdaalka madaxweyne xasan muran ayaa muddo ka taagnaa balse ugu dambeynta waa lagu guuleystay kadib markii oo la kaashaday saraakiil ka tirsan dowladda imaaraadka carabta iyo sidoo kale in uu la kaashaday waxgaraadka siyaasiyiinta iyo saaxiibada ay aadka iskugu dhow yihiin saciid cabdulaahi dani ayaa samiiska saaraya shuruudo adag oo laga yaabo in ay horseedaan inuu xilka sii haysto sida madaxweyne axmed madoobe
وأسجن حلقاً وحصول دوبية إن وقت دير وسيما ملو جبلاً أيضو أن لخبن واحد دورشاء دين عقل الرئيس الوزارة حمسة عبدبر أيا قرية مقالدة قروة عسمد ومقالدة بلد قوين الحرون تقبل كهيران وحونو تغيه وجدوين أي كمي ديهين دي رجلين تعيدا مدى غلب كسيدا يسيدوك الحقي جنسا هاول قلدة نبت قليدة لغسو قيه إيكا سعودة قبل كاسي marka uu tago magaalada Baladweyne waxa la xaqiijiyay in la kulmay saraakiilka socota dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Djibouti kuwaas oo ku sugan magaalada Baladweyne isla markaana ay ka wada hadlayaan sidii labada dal ay taageero u siin lahaayeen ciidamada khilaafka sida ee Soomaaliya marka looga baxdo waxa dawladda federaalku ay sheegtay in ay sii wado doonto howlgalka military ee dalka ka bilowday waxaana horkacay taliyaha ciidanka militaryga Soomaaliya General Adawa Yusuf Raag iyo sidoo kale taliyaha taliyaha ciidanka lugta militaryga Soomaaliya General Maxamed Tahliil Biix wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Abdul Qadir Maxamed Nuur iyo xubno kale kuwaas oo horbooday howlgalka ka bilowday gobolka Hiraan loogu magacdaray sifaynta iyo xoreynta gobolka waxa noqonaysa markii ugu horeysay oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay hal mar ka wada safraan filaa Soomaaliya waxaana xusid mudan in shacabka caasimadda ay dareemayaan ciqaab adag kadib markii roobka oo biyaha dhigay wadooyinka muhiimka ee caasimadda uu hakad geliyay dhaqdhaqaaqii qaar ka mid ah gaadiidka noocyadiisa kala duwan sidoo kalena waxa wadada makaal mukarrama ee dadweynuhu ay aadka u isticmaalaan loo xiray mas-uuliyiinta safarka ka galaya magaalada Muqdisho taasi waxay adkaysay guud ahaanba isku socodkii dadka iyo gaadiidka waxa da'ay roobka oo biyuhu waxay fadhiyaan wadooyinka waana adag tahay in qofka shaqada u socda ama raadinayo nolol maalmeedka oo ku dhex lugeeyo maadaama aynan suurtagal ahayn socdaalka dheer in ay dadku galaan oo dhiiqado aynan ogolayn saanta iyo socodka waxaa si mas'uuliyiinta dawladdu ay ku dhiirradeen in ay wadadaas kaliyada ay dadka ka xiraan maadaama wadada kale aagga school bluesi ay biyo badan fadhiyaan oo ay xirantay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa lagu eedeynayaa in uu dib u dhigtay isla markaana khilaafka kala dhexeeya madaxda dowladda uu sababay in meesha ay ka baxaan gaadiidkii loogu talagalay in wadooyinka biyaha looga saaro ee booyadaha kuwaas oo aan ilaahay haatan howlgelinin wixii ka dambeeyay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka la wareegay waxaa soo baxay eedeymo kulan oo isdhaafsanayaan xukuumadaha Washington iyo Moscow kuna aadan arrimaha Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Ruushku duulaanka uu ku qaaday Ukraine oo wax khatar geliyay isla markaana uu meesha ka saaray noloshii iyo taageeradii ay heli jireen malaayiin ka mid ah bulshada Soomaaliyeed kuwaas oo xilligan gaajarka u saaran in ay u laadaan xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa xaqiijiyay in Washington ay ka walaacsan tahay xaaladda ka jirta Soomaaliya ee Ruushku horseedka u yahay isaga oo sheegay in Soomaaliya ay walwal badan ka qabaan xaaladda ay ku sugan tahay Antony Blinken waxa uu sheegay in xukuumadda Moscow ay guud ahaanba hakisay gurmadkii iyo gargaarkii la gaarsiin jiray dalalka Afrika haba ugu horreysa Soomaaliya oo dhacday geeska Afrika waxay tani u muuqataa diblomaasi ahaan in la isku horkeenayo Soomaaliya iyo Ruushka oo saaxiibo bari ahaan jiray balse xilligan daruufta jirta ay ku qasbayso Soomaaliya in ay dhinaca Mareykanka u badato safiirka Mareykanka ee Russia ee ku sugan waa safiirka Ruushka ee Muqdisho ayaa la filayaa in uu qabto shir jiraa oo degdeg ah isla markaana uu kaga jawaabayo eedeymaha dalkiisa loo soo jeediyay isagoo xaqiijinaya in saaxiibtinimada Soomaaliya iyo sidoo kale Ruushka aynan ku xirnayn dagaalka waddanka Ukraine aynan jirin ula kac loo beegsaday Soomaalida dawladda Itoobiya waxay markaan gelisay heegan sare waxayna gelisay ciidamadeeda ku kala sugan meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya iyo sidoo kale xuduudaha dalkeeda mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee ciidanka dalka Masar ayaa la burburiyay iyadoo hoob u siday isla markaana maraysay xuduudka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya taasi waxay abuurtay carar weyn oo ka timid dhinaca General Cabdulfatax Al Sisi iyo sidoo kale General Cabdulfatax Al Burhani oo ah hogaamiyaha military ee gacanta ku haya dalka Suudaan
waxay doonayaan labaduba inay isticmaalaan hawada Soomaaliya, iyagoo weliba beegsanaya fariisimada ciidanka Itoobiya ee aagga bari isla markaana ay xuduudda kala leedahay Itoobiya Soomaaliya. General Sisi ayaa ku celceliyay carabkana ku adkeeyay in lagama maarmaan ay tahay in la helo wadada loo maro beegsiga taliskada ciidanka Itoobiya, isla markaana uu burburin doono gaaska ciidanka Itoobiya ee gudaha u galay Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, kulanka baarlamaanka Soomaaliya ah horyaala muushin ayay xildhibaano ka wadaan gobolada ciidanka Itoobiya ay ka geysteen gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Kooxahaas dirirtu iyo dagaalku ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Liibolis ayaa dhibaatooyin waaweyn ka geystay gobolka Bakool, waxaana dadku u baahan yihiin gurmad degdeg ah iyo samata bixin, halka sidoo kale qaar badan oo boqolaal gaarayana xabsiyada Itoobiya loo dhaadhiciyey. Xildhibaanada ayaa sidoo kale maanta galay fasax, isla markaana waxaa la u xirmay kalfadhiga koowaad ee ay ku doorteen madaxweynaha gudoonka baarlamaanka. Intaba gudahana daawada intaas waxaa ku dhan warka kaaga imanay dhammaadka wararka nabadgelyo.